Cesare, waxaan kugu soo dhaweyneynaa galmudug, waxaan kugu soo dhaweyneynaa qayb ka mid a ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xuso ra-iisul wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaawaanna ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan galmudug. Waxay si taariikhi ah oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama kusoo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen u taagan yihiin saacad walba ay qoraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambeyntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan sidii hore loo xusay ra-iisul wasaare waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka sida ay u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii sida aan sheegay howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa, waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan, xoog kaliya maahan, ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta. Waxay leeyihiin tababar ay ku difaacaan, ku daryeelaan shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, gaar ahaan shacabka galmudug. Waxay leeyihiin gacan bir ah oo ay ku qabtaan cadowga, mid kasta oo soo buuxiya shuruudihii cadaawadda. Way ku qabteen, inta dhimana way ku qabanayaan insha allah. Ra-iisul wasaare waxay mudan yihiin runtii bogaadin, dhiirogelin iyo mahadcelin sida ay u guteen waajibaadkooda ee aada iyo aadka u sarreysa. Waxay magaca u sidaan ama ay halka fadhigan ku matalayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan ee guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala galmudug ee labada heer dowladeed. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare adoo og anoo og inay xogtooda haysato ama lagu siiyo warbixinta ama aad mar walba ka hesho reboor ka hesho, haddana waxaan rabaa inaan kugu sii caddeeyo sida howlkarnimada, geesinimada, dishabiliinka, ilaalinta nafta hurnimada leh ee ay u howlgaleen, ay u shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ugu taagan yihiin saacad walba ilaalinta iyo difaaca qarannimada, dowladnimada, sharciga, kala dambeynta iyo xorriyadda shacabka. Taasaan rabaa inaan runtii hortaada ka caddeeyo. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow kelmaddaadii. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro, marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan, cid kasto oo nabadiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna
dhaxda aad u xiratayn oo aad uga hortagi lahaydeen cid kasto oo ka hortimaado midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasto oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen.